habeen wanaagsan saaxiibayaal halkan waa warbaahinta city waxaanahay cumar guux qodobada ugu waaweyn ee caawa aan idinahayna waxaa ka mid ah deegaano hoostaga magaalada dhuusamareeb oo laga soo sheegayo biyo la'aan baahsan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed oo golaha deegaanka ka daafuray degmada waajid ee gobolka bakool tallaalka covid 19 oo laga daafuray degmada maxaas ee gobolka hiiraan maamulka dhuusamareeb oo ku baaqay in loo gurmado dad ku sugan gudaha caasimadda galmudug gaadiid ambulaas ah oo lagu wareejiyey saraakiisha ciidamada asluubta ee ilaalada ka ah xabsiga dhexe ee baydhabo booliiska kismaayo oo dhaqan geliyey amar ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi siyaasi ahna dhakhtar ka howlgeli jiray magaalada hargeysa oo sheegay inuu isaga baxay siyaasadda kana fariistay dhakhtarnimada qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku hayna saaxiibayaal warka habeen ee raadiyaha iyo tv-ga city oo aan soo saaray halkan idinkala socodsiinayo ku soo dhawaada isagiio intaasi ka ballaaran marka la isu soo noqod wanaagsan daawadayaal axad ayaa sii hoyanayso isniin ayaa la sugayaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 4-da bisha 4-aad sannada 2020 waxaynu ku bilaabaynaa maamulka galmudug oo xilligan meelo fara badan oo ka tirsan laga soo sheegayo biyo la'aan baahsan tuulooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi gaar ahaana kuwa hoostaga magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi galmudug ayaa xilligan laga soo sheegayaa inay ka jirto biyo la'aan dadka qaarkiis ayaa ka barakacay tuulooyinka ay deganaayeen halka kuwa kalena halkaasi ay ku wajahayaan xaalado nololeed waxaa warbixintan soo koobay abuukar cali maxamed waa deegaanka mirig oo qiyaastii 15 kilomitir u jira degmada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug waxaana ku nool dad xoolaley ah midkaa waa arkaysaa ayagana sanadkii dhoweeta oo rabkii ilaahay keenay adduumiyey midkan waa u jeedaa isagana waa sidoo kale dadka ku nool deegaankan ayaa xilligani waxa ay wajahayaan biyo la'aan sabab u ah abaaro iyo xaalado kale oo ka jira deegaanka qaar ka mid ah bulshada deegaankan ayaa sheegay in biyaha la keeno deegaanka laga keeno magaalada dhuusamareeb ee galmudug kadib markii ay burburiyeen ceel biyoodyo halkaasi ku yaala gudaha deegaankaasi waxaana ay baaq u direen maamulka galmudug dowladda soomaaliya iyo hay-adaha bixiya gargaarka marna way roob dooninayeen ilaahay bay roob ka codsanayeen marna muslimiinta soomaali ha ahaato muslim kale ha ahaato ayay baaq u dirayeen baaqaas oo ku saabsan biyo la'aan isbitaal la'aan iskuul la'aan iyo waxyaalo badan oo aada u fara badan waxaan maqlay wuxuu yidhi ceelna uma qodna cidina uma maqna in badan baan soo marnay intii meeshaas deegaanku ahaa dowlado badan maamulo badan cid hadda naga saacidana hadda kahor ilaahay nama tusin balse wuxuu yidhi bal shabshabla igu day dowladda maamul goboleedka galmudug dowladda dhexe oo soomaaliyeed haddii ilaahay ka dhigo jaaliyadaha meesha u dhashay iyo kuwa kaloo muslimiinta xildhibaano waa la sheegayay meeshaan u dhashay balse baabuurada markaynu ag marayaan daaqadaha naga xirta anuu garan maayo waxaan maqli jiray niba meesha u dhashay ayuu camiraa oo muujiyaa xildhibaanna hadda dadkooda iyo meeshay ku dhasheen iyo dalkooda wuxuu qabtayna waa ognahay oo waa aragnay noonsoo kuwanagu waxa ay daaqadaha nooga xiranayaan ma garanayno ilaahay soo toosiyo inay ummaddooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo meeshay ku soo barbaareen iyo meeshay qur-aanka ku barteen meeshii aabbayaashood qabuuruhoodii ku xabaalan yihiin inay xusaan ilaahay ha ku soo duwo intaas waa intaas jaaliyadaha u dhashay mirig iyo agaarkeeda meesha adduunyada waxaa la xusaa oo kuugu fiican aad ku soo barbaartay ama wax ku baratay waxaan ka codsanaynaa in ay wax noo qabtaan ilaahay baa wax qaban kara
balse inay wax nagala qabtaan baahida jirta oon ka hadalnay. Kan waa sidoo kale kulli xogta caashii lagu wareejiyay weeye wartii duugantay oo ummadda ku dabaala jirta markii sanad barwaaqa ilaahay keeno xooluhuna cabi jireen dadkuna qodi jireen markaa biyo faarafaaraha laga heli jira weeye mirig waa mirig meeshaan joognaa xurfadiisii oo biyuhu geli jireen ciid baa soo buuxisay waxaan rabnaa horta marka koowaad hay-adaha xurfadaha qodaahu inay xurfad noo qodaan lambar wan marka labaad ceelbiyood meeshaanu ma lahan ceelbiyood ma lahan booyadda biyaha waxaa laga keenaa dhuursamareeb waxay jirtaa 15 kilomitir biyahaas waa laysku dardarsadaa waxaa lagu qaybsadaa fuusto waxaan rabnaa ceelbiyood in naloo qodo dowladda federaalka midda galmudug wasaaradaha ay qaabilsan biyahaas sida tamartoo kale waxaan rabnaa ceelbiyood in naloo qodo oo aan dalbanaynaa waxaan kaloo rabnaa MCH ma lahan meeshu waa bilaa caafimaad dhuusamareebaa qofka dhashay lagu la ordaa oo fooshaa dhexay ku dhiig baxdaa dhexay maxaan ku irahdaa isha wax walba ku yimaadeen mar waad naba tagtaa waxaan rabnaa MCH waxaan rabnaa waxbarasho ma lahan meeshu wax waxbarasho la yidhaah haba yaraatee dugsi qur-aan xataa ma lahan waxaan rabnaa waxbarasho inaan wax bilaabanaan diyaar u nahay inaan wax qabsanaan diyaar u nahay haddaan helno dad wax nala qabanaya waxaan rabnaa waa aan diyaarsannahay in wax nalala qabto waa codsanaynaa si dhow aan u codsanaynaa 200-300 kilomitira hadda la tagaa ilaa gaalkacyo iyo maxaan ku raa barigeedaa la aadaa galmudug waana dul martaa halkaanay martaa safaray ku bixisaa 300 kilomitir in adeeggeediina la fuliyo 14 kilomitir caasimadiiyana aan dhig jalaq loo siin garan mayna waxay nagu qabatay cidday qusaysaan jawaabtaas ka rabnaa waxaan rabnaa in codkanagaa si dhow iyo si dheer galmudug ha ahaato federaal ha ahaato in warkanagaas oo la weeleeyo oo dhago wax lagu maqlo si degdegana nalakaga soo jawaabo hadday tahay galmudug hadday tahay federaal hadday tahay guddoomiyaha degmadu haba ugu horeeyo caasimadda geedo qorow ku-xigeenka ninka la yidhaahdo cabdi xaashi waxaan rabnaa meeshaan baahiyaheedii waa layska indhatiray lagama jawaabin looma imaan maxaad qabtiina lama dhihin waa aan garan weyn waxay taasu nagu qabatay deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka galmudug ayaa xilligani waxaa ka taagan xaalad nololeed taasi oo dadka qaarkiis ka barakicisay meelihii ay deganaayeen waxaana dowladda soomaaliya xilligan ay wadaa dadaallo ku aadan gaarsiinta gargaar bini aadannimo dadka ay abaaruhu saameeyeen abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city magaalada jowhar aada umaadsan tahay abuukar maamulka hirshabeelle oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka meelo fara badan oo ka tirsan laga daafuray tallaalka covid-19 ayaa maanta waxaa si rasmi ah looga daafuray degmada maxaas ee gobolka hiiraan mas-uuliyiin ka tirsan degmadaasi iyo sidoo kale waaxyaha caafimaad ayaa iyagu isku bilaabay tallaalka cudurkan covid-19 oo in badan oo ka mid ah soomaaliya halkeeyey waxaa warbixintan soo koobaysay sagal siman xasan maxamed xilli magaalooyinka maamulada dalka uu ka socdo tallaalka xanuunka coronavirus maamulka hirshabeellena uu ka mid yahay maamulada xilligan dadaalka dheeraadka ah ku bixinaya sidii dadka ay u heli lahaayeen tallaalkan ayaa degmada maxaas ee gobolka hiiraan laga daahfuray tallaalka covid-19 waxaana qaatay bahda caafimaadka ee degmada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada madaxa caafimaadka ee cusbitaalka degmada maxaas ee gobolka hiiraan xuseen maxamed weheliye ayaa ka warbixiyey daahfurka tallaalkan waxaan maanta tallaalnay alxamdulilah nambar fiican oo run ahaantii aan isleenahay waa bilow fiican halkaas waxaa nooga cad inay dadku ay ku baraarugsan yihiin faa'iidada uu tallaalku leeyahay ilaah baa mahadda leh si habsamila ayuu noogu soo dhammaaday waxaan rajaynayaa inta dhiman inay degmada iyo deegaamada kale ku hareereysan inay kasoo qaybgeli doonaan maalmaha xiga tallaalka sida caadiga waxaa lagu bilaabay shaqaalaha isbitaalka degmada maxaas waxaa jiro nambaro kale ama dad kale oo kasoo qaybgalay oo tallaalka qaatay dhakhaatiir kale oo xarumo kale ka qaybgalo oo ayagana tallaalka qaatay jira
dadyow fara badan oo shacab ah oo ayagana talo kaas qaatay ee runahantii number fiican ayuu ahaa maanta ee waan rajaynaa maalmaha xiga inuu number kale ka sii badan ay ka soo qayb qaadan doonaan agaasimaha guud ee isbitaalka degmada maxaas mahad xasan cali ayaa sheegay inuu talaalka sii socon doono bulshadana looga baahan yahay inay ka faa'iideystaan maantii waxaan aan isugu imaanay inaan daah furno talaalka COVID-19 waa talaalkii ugu horeeyay oo laga daah furo oo isbitaalka guud ee degmada maxaas ee gobolka hiiraan maantay ayaa kuwno ah qofkii ugu horeeyay oo lagu talaalo isbitaalka wuxuu ahaa aniga marka insha Allah hadduu Ilaahay raado waxaan rajaynayaa shacabka kaleeto iyo dadka ku nool degmada maxaaseed inay qaadan doonaan dadka waxbartay ayaa talaalka ugu horeeyay oo qaatay marka qof aan cilmi u lahayn wuxuuna cilmi u lahayn uu ka hadlo waxa ka daran qofkii ka dhageystay oo ka qaatay waxaan leenahay talaalkan hal qaato faa'iido badan ku jirto sagal siman warbaahinta city magaalada jowhar maamulka koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan degmada waajid waxaa laga daafuray dhismaha golaha deegaanka waxaa ka qayb galay masuuliyiin ka kala socday dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda koonfur galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dawlad goboleedkaasi koonfur galbeed waxaana masuuliyiinta ka qayb galay sidaasi oo kale qayb ka ahaa maamulka degmada waajid iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa iyagu ka hadlay muhiimadda ay leedahay waxana bulshada ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan isla markaana ay gacan ku siiyaan dhismaha golaha deegaanka degmada waajid ee gobolka Bakool ana wasaaradda arrimaha gudaha lanka warqadaha ka magacaabo jiray gudoomiyasha aan ahay geeka warqadii ee qalankii aan walka qoray reer waajid ka wareejimay la isin may fadaanaha qortan maamulka dhisitaan majaradoonta ani wasaarad wala siin qorta wala siin meeri la siin sheen isin has ku dhax hulada doontan hadoorada doontan ofisin hadooratan ka ganacsantin bulshada metelow iyo godoomi i xubno golo deegaan signaga doona samaamulo doona dilay raalkanaga ay ujeedada ugu weyn aan u nimid waxay tahay inaan keer inaan furno daafur kali oo shaqadana ay wadaan dad technical ah hoosha wada doono anaga manihi dad ka shaqeynayo qabaailada sida wax u leeyihiin u sheegayo ama intaas aan leedahay ama intaas aan ka maqan ama intaas aan ku sheegayna ma ka shaqeynayno kali waxaan ka shaqeynayna horumarka iyo waajid wajiga ay leedahay maanta wax ka gidisan inay yeelato ree waajid iyaga qaybsanaayo golaha deegaanka odayaasha lagu soo celinaya sida uu idin sheegay wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha koonfur galbeed wuxuu gartay oo go'aansaday oo qaatay in ree waajid uusan gudoomiyad degmo kaleeto uusan ku dhihin wasiir oo soo magacaawo ee iyaga ree waajid iyaga iska doortaan aysan dhihin gudoomiyaha korna lagu keenay ama waa loo soo magacaawo laakiin maanta wixii ka dambeeyay hadaa ogolaataan dhulsamareeb aan dib ugu laabano maamulka dhulsamareeb waxa uu ku baaqay in la caawiyo bulshada soomaaliyeed ee tabaaleysan gaar ahaan kuwa ku dhaqan gudaha caasimadda galmudug ee dhulsamareeb oo dhibaatooyin kala duwan ay ka mid tahay xaalad nololeed halkaasi ku wajahaya biyo la'aan ayay uga soo barakaceen iyo colaado meelihii ay deganaayeen waxaana hadda ay ku sugan yihiin gudaha magaalada dhulsamareeb ee caasimadda rasmiga ah dowlad goboleedka galmudug mar kale Abuukar Cali Maxamed dad ay soo barakeeyeen colaado iyo abaaro ku dhuftay qaybo ka mid ah maamulka galmudug ayaa xilligan ku sugan xaafado ka mid ah magaalada dhulsamareeb ee caasimadda maamulkaasi qaar ka mid ah dadkan barakacayaasha ah ayaa shacabka soomaaliyeed ka dalbaday inay caawiyaan maadaama ay guryahoodii ka soo barakeeyeen abaaro iyo colaado isbiirsaday aysan haysan waxbarasho waxaysan haysan maal ay dhaqdaan maadaama ay barakacayaal yihiin waxaysan haysan biyo waxaysan haysan baad ay cunaan beledka ayaa qofba uun si ugu nool yahay cabashadeennu waxay tahay ay ku kooban tahay baahi alla loo sheegto haddana bini aadamka qofkii kaaroon la yidhaah war haatan waa liitaa ama caalamka ama jaaliyadaha ama hay-adaha ama saba ganacsatada karoon oo magaalada ku nool intaas ayaan waxaan u soo jeedinaynaa cabashada ilaaha mahad iskale
dadkan waa dad tabaaleysan waa dad soo barakacay waa dad iska uun ilaahay wax looga ma sheegayo laakiin aad niyanta aan dadku ka war qabin gudoomiyaha duu samareeb ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan geeda xoro ayaa dawladda Soomaaliya iyo dhamaan umada Soomaaliyeed ee wax bixin karta ka dalbaday in dadkan lagu caabiyo bisha Ramadaan awgeed dadkan ugu mudan waa dad aad u jeedaan ardayda Balfiir waa ardayda Qur'aanka dhiganeysay oo yar yarka halkaas dugsigaasi joogan ay macallimiintoodu hooyooyinkii dhalna waa kuwa halkan jooga intaas ay hadda la muuqdaan waxba uga ma hooseeyaan marka waxaan rabnaa inaan dadka ama jaaliyada ha ahaadeen ama gudaha ha joogeen muxsiniinta oo Ramadaanka wax la baxa inay dadkan Ramadaanka si fiican ay u afuriyaan oo maaragtay ay uga soo qayb qaataan sidii ay u afur lahaayeen una cibaadeysan lahaayeen bal waqtiyalka kale Ilaahay baa qaba annaguna hadii Ilaahay ila digmahaan wixii aan la qaban karno waa la qabanaynaa dhammaan waxaan runtii u qeyla qaadaa cid walba oo harushaas ka gacan geysan karta haday tahay dowlad iyo haday tahay hay'ad samafal iyo haday tahay dad muxsiniin ah oo maal qabeen oo haysta oo ehelo oo muslimiin ah iyo dadka magaalada degan intaba waa mahadsan tihiin Abukar Ali Adaabe Abukar yare warbaahinta City magaalada Jowhar Booliska magaalada Kismaayo ayaa dhaqan geliyay amar ka soo baxay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedkaasi Maxamuud Sidaadan kaasi oo ahaa in bandow lagu soo rogo xilliyada habeenkii ah kaasi oo bilaabanaya 8 fiidnimo ama laba saac kuna eg 5 subaxnimo ama 12 saac oo buuraha subaxi iyadoo la meelmarinayo amar ka soo baxay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Sidaadan ayaa ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubaland oo dhaqan gelinayo bandow uu maamulka ku soo rogay magaalada Kismaayo si loo xakameeyo cudurka COVID-19 ciidamada ayaaba gabi ahaanba xiray goobaha ganacsiga garoomada lagu dheelo kubadda iyo meelaha ay isugu yimaadaan bulshada taliyaha ciidanka booliska Maxamed Naasir Guuleed oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka Jubaland u sheegay in ay u hoggaansamaan amarka madaxda dowlad goboleedkaasi si loo xoojiyo ka hortaga cudurka COVID-19 sidaad arkayseen bacaa waxaa dhaqan galay bandowgii dowlad goboleedka Jubaland ay ku soo rogtay guud ahaan dowlad goboleedka Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo oo farabaan ku haya caabuqa coronavirus bandowga waxaa loogu daneynayaa bulshada reer Kismaayo ama dadka Jubaland inay kaga badbaadaan caabuqa coronavirus oo farabaan ku haya sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada reer Kismaayo ama dadka reer Jubaland inay u hoggaansamaan amarka ay dawladdoodu bixisay iyo ciidamada amniga hawsha ay qabanayaan inay la shaqeeyaan una hoggaansamaan waana arkaysay bandowgii dawladda Jubaland ay go'aamisay inay ciidanka boolisku fuliyaan caawa si fiican bayna hawsha u qabsoontay waana la bandowgareey magaaladii wax dhibana ma jiro maasha Allah dadku waa u hoggaansameen amarka inta badan waxaana rajaynayaa in loo sii hoggaansamo amarka isaga sidaa darteed waxaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubaland ku boorinayaa si ay uga badbaadaan halista caabuqa koronaha inay u hoggaansamaan amarka ay dowladdoodu bixisay oo iyaga loogu danaynayo waxay irsaaqada Ilaahay ku qoray maalinta horena haddaad shaqaysato ma waayaysid halka saaca fiidnimo meeshii lagu gaadhay inaad gurigaaga tagtid baabuurkaaga dhigatid kii aan baabuur wadan inuuna aad gurigaaga si nabad ugu xarootid wixii badeecee kuu taallana aad xaraysatid intaasay dowladdu ku faraysaa intaasaa caafimaadkaaga lagu la rabaa in lagu daryeelo dhimashada magaaladu aad bay u badan tahay caabuqu ku hayo runtii xad hadda aan la koobi karin bay maraysaa waana in la xidhaa face mask goobaha la isugu imaanayaana waa in lagu kala fogaado oon hoose la iska soo gelin Zakariya Cusmaan Cabdi warbaahinta City Jowhar aadaa umaasan tahay Zakariya Cusmaan Cabdi siyaasi ahna dhaqtar ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa ee Soomaaliland ayaa waxa uu si cad u shaaciyay in uu isaga fariistay arrimaha siyaasadda sidaasi oo kale ka fariistay arrimihii dhaqtarnimada ee uu ku shaqeyn jiray isla markaana howlaha muhiimka ah uu ugu hayay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa warbixintan soo koobaysay Sagal Siman Xasan Maxamed Dhaqtar Maxamed Cabdi Gaboose oo ah dhaqtar ka howlgala magaalada Hargeysa ee Soomaaliland ayaa shaaciyay inuu gabi ahaanba isaga fadhiistay arrimaha siyaasadda oo in muddo ah uu ku dhex jiray dhanka kale dhaqtarka oo faahfaahiyay sababtu uga fadhiistay siyaasadda inay tahay arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay inay ka taagan yihiin arrimo dhowr ah oo aan la qiyaasi karin waxaana uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan ka taagan sababta labaad ee siyaasadda uga fadhiisanayna waxa weeye nidaamka doorashooyinka ee dalkan
sanadkii 1998kii oo aan ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumaddii maxamed xaaji ibraahim cigaale la naxariistay goor aroor hore ah oo dadku aanay weli aad guryaha uga soo bixin sida aan filayana maalin jimco ahayd waxaa aqalka iigu yimid taliyihii biliiska ee xilligaa allah u naxariistee cilmi kaba oo ii sheegay arrin muhiim ah inay jirto isaga oon wax badan ii faahfaahinna ayaanu iigu hagay dooxa duleedka magaalada hargeysa ee malkadurdun waxaan dul istaagay muuqaal aad u xanuun iyo murugo badan fal ka baxsan islaamnimada iyo dhaqanka soomaalineed oo burinaya xeer kaste oo wax isku ahaansha dhigay waa qalfoofka rag badan oo isugu xiran toban toban oo xabaal wadareed loo jeexay waxaana soo saaray rooba mihigaan ah oo ka daayay hargeysa xilligaas waxaan jawaab u waayey su'aalaha ka dhalanayay liidashada dembiga sababta looga dhigay gumaadkaas waxaanse naftayda ku qanciyey rajo ah in la dhisayo qaran dhaama kii dumay dhaktar gaboose ayaa ah dhaktar ka howlgala magaalada hargeysa waxaana uu dhanka kale shaaciyey inuu iskaga fadhiistay shaqadii dhaktarnimada sagal siman warbaahinta city jowhar wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa gaadiid waxay ku wareejisay saraakiisha ciidamada asluubta ah ee sugaya amniga xabsiga dhexe ee magaalada baydhabo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka koonfur galbeed ahna xarunta gobolka baay waxaa warbixintan soo koobaya zakariya cusmaan cabdi wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa gaadiidka ambalaaska ku wareejisay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta dowlad goboleedkaasi kuwaasi oo gacanta ku haya xabsiga dhexe ee magaalada baydhabo salaan sharaf oo uu guddoomay kadib wasiirka wasaaradda cadaaladda koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxaa halkaasi hadale ka jeediyey guddiga ka shaqeeya arrimaha garsoorka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka koonfur galbeed soomaaliya iyagoona sharaxaad ka bixiyey gaadiidkani lagu wareejiyey ciidanka asluubta ee xabsiga dhexe maamulaya dhowr baahin lahaa jeedi way ku mid tahaytay in security issue laga wareejiyey albaabkii way kaloo ku mid tahaytay in la suubiyey uniformkii inshagad maxaabiista la siin lahay oo linhiri lahay way kaloo ku mid tahaytay in inshagad sirqaankii iyo walaagii dadkii technical ahaan liinbaran lahay asluubta marka baaqyada kulli walku wada jawaabay sharqaamadii walsheeni uniformkii tolintiis dareerta guddiga baag leerow oo 12 xubnoodku dareerta guddigaas baag dhisadiis iyo walaata magalaana way guddigan ka shaqeeyey maaragne baahiyo ku jiraan ama kale in iyo kor joogtayaan iyagoo wasaaradda maaragne ku shidaal qaadadayaan iyo maahay talyaalka oo saldhigyada iyo xarumo maaragne maahaytiisa xabsiyada in wasaaradda cadaaladdana qobati fadhilines ku koyo guud ahaan dadka maaragne arrimoogaas ku arrimayaayaan taliyaha ciidanka asluubta koonfur galbeed soomaaliya aadan cali axmed ayaa u mahadceliyey wasiirka cadaaladda dowlad goboleedkaasi dadaalada uu ku bixiyey dib u dhiska xarumaha muhiimka ah wasaaradu arrimaha gudahaadan waxbarashada haatoy wasaaraddii maaliyad haatoy mudanu wasiir lix bilood ka hor un ambalaas maqabnaa geeka tanriidkan yaallo walaa ka shagay ma masukooyn juhu badan intii la geli shirar badan qobatay walbeelba wasaaradda suubid eedan ugu ambalaas ka hor un bajaajyo wal ka qaadani maabiise diir ku kuma hojiridoon aa daawo koofada hodhimadoon aa lagu horsaa bajaaj saaran un naftaanaa shagay inay goobaha sabar laakiin ini wasaarid leenna oo leenna imoqinye oo leenna wasaaradoogaan kuliyo toobahataaad gaarheel aan lahaadan oo dowlad leenna
wasiir lana meel hooseedan meel hooseedan higsi lana geek idaajo wasiirka wasaaradda cadaaladda koonfurta galbeed Soomaaliya maxamed xuseen john ayaa hadal dhiirigelin ah u jeediyay saraakiisha ciidanka isagoona ku bogaadiyay howlaha ay u hayaan ummada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa koonfurta galbeed Soomaaliya qaalaha wasaaradda cadaaladda oo hameen imaalan ashurum si aan kaaba lahayn oo daboola fadan baahiyaha oo ku baxaw ee xabsiga iyo gudiida dhisan waxaan wasaaradda dhisti ii haani horey haydoon dhisan sida baaq oo kale nagmaad nagaaniyoon shaqada dheer ee fikirka badan ayo galiyeen mayn dareemanahay in isla shaqay doono muddo una isla roogno una shaqadan ilaahay neeqid madawna ka jarna isla shaqay doono baahi walba maalin walba baahi kala daboola doono hob ilaahay in suura galiyo ilaahay ar marka helna sabroy adduunyada way la raayay irbad arurti masaranagadaas ee in oo mar baahida yar la daboola wali gudaha una ka filannan sida nadaafada iyo ku shaqeyna wali banaanka isan baahantayna aan weydiidan unoona dadkiina sareeyo jakilaaf warbaahinta city jawhar gudana saaxiibyaal intaas ayaan jecel inaan ku hakiyo warka warbaahinta city aniga Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay dhanka kamerada waa saaxiibkay Yusuf Abubakar Ibrahim intaan ku kulmi doono warkankiisa xigan waxaan idin kaga tageynaa isma dhaafno.